بسم الله الرحمن الرحيم كنت تبع عنه ونك تندا وضيال كسر وادا ورك الدورة تلفزيون غارك الصومالية وتكي من يا حرون تدي حتى تلفزيون كل يا مجال دام بدشوا قدوم دا ورك إنه قد رون أتودا وندم تانا وحكم إنه غنيا قدوم يا قل أشياء كوي حكومة دا فدرال كصومالية وكل اللقاء تميدوا كمعارض كا يقولها بدوادا كونفرج البيت وسارة داريمة هدي بدي حكومة دا فدرال كصومالية وكل سبوتين وسميسي قار كميدا أورر كبرشدة بريجا أفريقيا ومعلمين صور دافيا كسرنا مجال دام بدشوا مسؤولين كتير سنة وزارة عافيمات كونفور قلبيد أي أكوران لغو تهينا يوادي جيدة عافيمات كدق مدى واجد قبل كبقور لقاتي شقالها وزارة إكاهلوكالا حرما عافيمات كي واجد حلوان يوسف كبالي وبقلال كميدا عيدا مدى ديبو حرين تديغان كا محا سعيد كورها اللي وغونا باقين إكا شقيان أمريكي يسكو دوبنانتا وركت دبده أتقد أنهم تنصح بيالن توركين السعودان وحاكم النقنية بريكن كوا حنيمات إرادة كسور رجعي هجامياشا داليبان. وعطاي داود يال كسور وادي أمريكا له وركا برقا وانيكو عبد العزيز ميجاجا. qodobadeena waxaa ugu horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay midowga mucaaradka iyo golaha badbaadada koonfur galbeed gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madobe ayaa xawlay kulan la qaatay midowga musharaxiinta golaha badbaadada iyo madasha samata bixinta koonfur galbeed waxaana kula hadlay dardargelinta wajiga labaad ee shirka dib u heshiisinta koonfur galbeed gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane sheekh aadan ahmed nuur ayaa midowga musharaxiinta golaha badbaadada iyo madasha samata bixinta koonfur galbeed u sheegay inay si habsami leh loo sii wado ama qaadka wajiga labaad ee shirka oo looga arinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guulo mid dhar ah loo gaari lahaa gogosha taala magaalada Baydhabo si dalka looga xorayo khawaarista al-shabaab wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay kulan sabootin uu sameeyay ururka bulshada bariga Afrika oo maalmihiina soo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho sidoo warkaasi uu weeyay wariyeyna Yunis Duran wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caaw magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo xubno gaaraya 46 qofood oo ka socotay isbahaysiga dawladaha ku mideysan ururka bulshada bariga Afrika East African Community ee dhawaan Muqdisho ku yimid booqasho ay u kurgalayeen shaqada qaybaha kala duwan ee hay'adaha dawladda si ay u hubiyaan in dawladda Soomaaliya la jaanqaadi karto xubnaha ururkan xaaladda dhaqaale horumar amniga ee Soomaaliya munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Abshir Haruse wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Awes Jaamac wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ergeye gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye mas'uuliyiin ka tirsan midowga Afrika iyo dawladda dhexe ergeye gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururkan Cabdisalaan Hadliye oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay aad ugu rajo weeyeen in bilaha soo socda Soomaaliya ku biirto ururkan meel fiican bay marayaan waa la soo dhameeyay laba bariyood hal bariyood dambay joogayaan way noqonayaan report bay sameynayaan reportka ay sameeyaan wuxuu u tagayaa wasiirada arrimaha dibadda ee todobada wadan ee isbahaysiga iyaguna way sii dhaafinayaan waxay u tagayaan todobada wadan ee madaxweynayaashooda waxaan ku rajay qabnaa bishii 22-keeda February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay Soomaaliya xagaadho marxaladda labaad wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka warbixiyay faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya ku biiritaanka ururkan kamid noqoshada ururkan waxay fursad u siinaysaa inay ilaaliso dhaqaalahooda inay ilaaliso mataqaanaa ee socodkooda iyo hawlba hadii Soomaaliya ay kamid noqoto waxay fursad u yeelaysaa in wadamadaasi ay visa la'aan ay Soomaaliya ku safri karaan in gaadiidkooda ganacsiga uu shuruud la'aan uga gudbi karo mataqaanaa xuduudaha todobaas dal sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay shaqo ka heli karaan wadamadaas faraha badan leh ganacsatada Soomaaliyeed ay wax u suuq geyn karaan wadamadaas si sharci ah aanan dhumashaal aan ahayn marka faa'iido badan ayaa Soomaaliya ka heli doonta haddii Ilaahay yiraahdo sidoo kale ururka wuxuu Soomaaliya ka faa'iidi doonaa ururka oo hadda inta badan ku teesan badweynta India ilaa iyo Atlantiga wuxuu fursad u yeelan doonaa xitaa inuu xuduud la yeesho mataqaanaa ay sheegay badda cas ee Soomaaliya oo aan ognahay inay tahay waddanka ugu dheer oo xeebaha ku leh
حيبتاس مركا كمن نقطة بري أفريقا ودما إيست أفريقا هي نقطة دونان ودما هو حيبتا دير متقانا قارة أفريقا مركا قودهان وحاوة الدوني دو هنسو عطاوة حلوة يقان غلوباليزيشن وعين ودما دو عايشكو تغان وعيسوق ولاقا يشان مركا سوق قاسي صومالي دو حبدا يكفي عيدي دونتا وزير كارنيمه هدي بدا حكومة فدرالك الصومالية مضاني أبشر عمر هروسي أيا شيغي إن مهيمو دوين صومالي وتهي كبيرتان كه أركان أدي أدي مهيمان دولة حي أردنتان كمن نغشادة غوبالكا بري أفريكا قدقة وقتقة كييني غوبالكا ملتشوغي طبان كرشو سميني سهنكا إن صومالي أي ديارو تهي كمن نغشادة غوبالكا أيوغو قيمينيا فإيدادا حب النبادة وطن كانو وقولي يا غوبالكا انتي اي جوغين وحي بوغدين حرمو بضانو دولدين حرمو بضانو غارة ميلو بضان او بلشادو يسوغو تكتو اما معنى بضان وقوله ايسي بزيدي انا مال الله هيا كسعران بمان عدي اي لقلمين ماليه اي تغين ايو انتي اي سهنك او تغين اي معلومات اي هلين با إلى هذين كيس وحين نقوم يام قوة مردلة أو كمهجة قوانكا كصبحة إنو النهضة كمن نغشبة أولكا وحوين بينو تهي إنو نكمن نغنو بلشو إسوتك تي وحادة كبرا صدق بغلو مليان إنو نقايفا نغنو آدي آدي فائدة أولا بحي ومد الصوماليات أركان وامدة يكون ديسيهين ودمضة دعا بريغة أفريكا سيدة كينيا تنزانيا يوغاندا كونغو بروندي رواندا سود سودان هدية سوماليا كبيرتنا سيدة دل أيكونو قنيسا يونس دوران علي والباهين تقرنكا مقدشو مسؤولين كاترسان وزارة عافيمات كيمامولكا كونفورك لبدا يا كولان تايين تاديكي دا عافيمات كدق مدى واتشد قبل كبوكول لقا تيقار كمدا شقالها كاول قلو وزارة دا كوسوغان دق مدى واتشد سيدو وركاسين ويغا يوريهين محمد حسن عبد الرحمن كلان كانوا لغة هدلا يدر درقلين تايو تايين تاديكي دا عافيمات كجرى مقالة دا واجد وحا كقيب كلي سكدوه وزارة دا عافيمات كونفور قلب سوماليا قبل كبوكول مدها عافيمات كدق مدى واجد wakiilada hay'adaha ACFA wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya howlaha caafimaad iyo shaqaalaha wasaaradda xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee waaberi iyo holwadaag iyo qayb lagu qoodiyo caruurta nafaqadarada haysa isku duwaha wasaaradda caafimaadka ayaa shaqaalaha wasaaradda ka dhageystay fikirkooda ku aadan sida bulshada lagu gaarsiin karo adeeg caafimaad oo la hubiyay oo baahi weyn ay u qabaan iyo aqabadaha ka jira Mustafa Maxamed Ahmed isku duwaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa holwadeenada caafimaad ku bogaadiyay shaqada hufan ee bulshada ay u hayaan dhinaca kale shaqaalaha waxa uu uga digay inaysan sahlan adeega bulshada u baahan tahay oo naf lagu badbaadiyo ee geekumay ba kulan oo guud la waladay shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee degmada Waajid bariyaan ba siis waqti ma bal kulmo kormeer oo maana ka soo gaayay xaroomaha iyo maartay shaqada ee guud ee degmada ku socota oo shaqaalaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo qaasatan support grace ee DSF iyo maartay no support grace ee wadi ee waana kulan oo guud oo waa kormeer guud oo aan maartay degmooyin kale ku soo bi doona degmada Waajid maartay xaroomaha kale guud mana ku soo bi doon xaroomahaas iyo kulmadaas iyo kormeerkaas ama bay ku batay in aan kulan guud maartay walaal shaqaalaha kulanka geeg ma ramay baka saabsanay in aan dhigin sida maartay baahiyaha jar iyo maartay aqbadaha shaqaalaha haysta oo gudaha iyo wada shaqeyntiyo iyo maartay iyo maartay supervisor iyo wada shaqeyn ee markii aan dhigin sidii kubada maartay ee maartay shaqaalaha iyo feedback show madan dhigin sidii yamay ba maartay si ay ila dhowr qodob oo maartay oo ana shaqadeed oo wanaagsanaato ka saaw xukuumadda ee maartay mas'uuliyadda oo maartay wasaaradda lagu fado mas'uuliyadda lagu fado hay'adda ee mas'uuliyad maartay isu saaran lanka shaqaalaha ee iyo maartay wada shaqeynta nool dhahayta hay'ada kale iyo maartay maamulka nool dhahayta
iyo Michael ay maartay alxamdulillah maartay in sheegney sida qaabka oo HR policy oo wasaaradda safasaydan qaadayeen aan oo leave kasiin qaadayeen samartay qofka resignation in biyo muddo shaqada hoos qaysada iyo muddo samartay dambi gala iyo samartay shaqada lan ku buriyo iyo waxyaalaha maartay la ilaalin la baahin in samartay bukaanka soo adeeg la baahin maadaama fast priority ee wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda baahteen bukaanka maartay laga adeeg may maartay ugu dambeyn maartay kulka iska afgornay in li wada shaqey in shaqada lagu bilankay maartay jail line iyo line management ee ilaali lagu bilankay maartay ku saray in ixtiraam soo leh ixtiraam shaqadaysna gudud walaal walaay maartay baahi ee degmadan ku jirana si guud oo sadaan me maartay lan dabool inta sa maartay yimiitay ka saabsanay mayna rajay hadii la yar ee maalmo dareer in bari bardimse in xaruumaha kala maartay diirada saaro korn hadana baahida guud degmada maartay hadana gudub doon hadii la yar wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay in bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool ay hesho adeeg caafimaad oo tayo leh hase yeeshee wali lagu ma guuleysan isbitaalkii degmada oo go'doon ku jirta bulshadeedan ay u baahan tahay in isbitaal ay hesho maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Waajid helbaan yuusuf kabaale oo boqolaal kamid ciidamada dib u xoreynta degmada maxaasiid kula hadlay ayaa ugu baaqay in ciidanku ay ka shaqeeyaan amniga iyo isku duubnaanta ilaahan u celinaynaa mahad koobaad marka labaad waxaan u mahad celinaynaa raggii oo ugu horeeyay talaya abshir oo akhyaar tale oo dhaqan kale oo siyaasiin tale ee ka shaqeeyay in ay saan u abaabulaan dadkan ee isugu keenan ayaan marka labaad u mahad celinaynaa intaas bacdigeed waxaan rabaa qof kasta cid kasta magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda ay meeshan ku fadhido oo xildhibaanka qaranka ugu horeeya xildhibaanka state-ka ahna wasiirka saraakiisha kala duwan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan rabaa horta alxamdulillah horta ilaah baa mahadda leh wax badanaan rabaa meeshan uga faa'iidaysto meeshaan akhyaarta iskugu timid amba odayaasha dhaqanka ee walaalaha ah oo la isku yiraahdo reer nuur ee dugley maxaasiciid ee ceel dhambacaade waxaan rabnaa horta dhaqanku midnimada koowaad inay horta ka shaqeeyaan isla socdaan iska warhaayaan baahidana waxaa la helaa loo baahan yahay markii abni la helo haddii aadan abni haysan lama helayo baahidaad u baahan tahay hadday iyagoo isku xirnoo garbaha ishaysto gacnaha ishaysto habeen iyo maalin iska warqabay unu kale wax noo sheegaan una waa qaadanaynaa hadaa jirinana ku guuleysanayna ayaan rajaynaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin baahiyaha meehaan ku jira amba ka jira waddankan anugu ninku dhashaan ahay kana warhaaye kuna soo barbaaray raggana wixii anaga igu faca ay yaqaaniin dhalinyarada dambe waa laga yaabaa inaynan garanayn laakiin meeshaan wixii ka jira dad moog maahanihin insha allahu dadaalkeedana aanu ko garbaha ishaysanno gacnaha ishaysanne amba xildhibaanka federaalka ha noqdo amba kan isteedka ha noqdee ayaan raadi doonaa waana rajaynaynaa inaan ku guulaysanno laakiin waxaan u baahannahay midnimada oo dhaqanka intaas waxaan leeyahay dhaqanka dhalinyaradan maxaa isleeydaa oo iga hor muuqato quruxda badan leh oo isku jirta oo rag iyo haween lena waxaan leeyahay hal xabo kale oo kelma inay idhaahdaan rabaa waxaan rabaa 15 sano aanba waqti ku dhow waddankan unuka u dhalanay maama karin waxaa laydin dhihi jiray gaalo waay idinkana waxaa laydin dhihi jiray ninka warkaan diiday gaal waay wax macquula mahayn gaalo mihin ugu dad islaan oo caqiide lahaan nahay diintana waa uga dhow nahay haddii la yidhaahdo dowladdu waa idin timid baahiyihiin aad u sheegaysiin baahiyaha muu sheegi jirtay ama karteen mase iyagaa waxdan ka qaadi jiray iyagaa idin weydii jira wax xoolihiina keena idin dhihi jireen ciddii diidana murtad waa idhihi jireen islaanaanahana waa sheegaayeen inaad dadka dhacda maa islaan lagu yahay waa maya dowladdu inta timaado idinma dhici doonto wax keena idin dhihi ma doonto laakiin waxba idin naqan doontaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo waxaan ka warqabnaa inaan isbitaal ka jirin halkan ceel ka jirin waxbarasho maadiya ay ka jirin diintana ay dugsiyada xireen ba iyagu
من إسلام شجع يا دكتور سوير أنا وكلكوا برا يا ده هذاك إسلام ما كنت نام كرنا أنت أصبح واي يا ده أنا واي إذا نقيسيها إذا نكوك متى كلو حالة إذا كجبا هي هاي هذا هو ما دهرو 6 كيلومتر 4 كيلومتر وين جرا هذا أنا وتجينا ما أشنا سيدني ما هاي وعارفنا إذا كم إذا إثنا وما أنت صار إذا جرتين إذا جرتين أو إذا سعتين أو قربا إذا سعتين هذا هو إن لقى سفة أنت يروح كجرو هذه أنت لقى سعر هذا هو نسينا أنا بدل لصون نقول لكن هذه أو ما أشل لقى يالو وصون نصا وان صون نصا حولين أو دي جرو برتاي واي ماها حولين أو الرواه ويل كير عنو كان دوران ولقى والحمبرة إسلام تكان هذا ياشك علي وحاصو دين ما هين ولا دين ما ولا حولين نسي لقى قاتل الرواه الحمد لله ما أنت وصوب بحذان سان قبله وما صوب بيح كرن ويلش سان سكوا ما كرن سبتوا حي إيش شيء قاعد نسده هاي نسي إيش كين دعاية ويدك على العالي جريان حرنا ماذا هي شرفت هي كرامة ماذا ما أنت الله يست نمن كعذا وهاي ودبعت هذا دمكوا يست هاي جرو أنت هذا دور صار هاي إن أنا إذا صار نكنت هذا الكيد إن الله حلال روا هدي لي رأي دور نمن كوي نكبي حنا نسك جي جي فنا نسك نسن واي ما نايا نك يا قرب مين كين قال حي كين هايا مدة كلون إني شيء جيو وحال إن لا هي هرتا نمن كوا حا كجر نمن أنا إهل وذا نهون قرابة وذا نتلافين صدر هايا وايد الحظ لا يا واحد إني شيء كان بيانا هذو كي أقول إذا نو كبر وروا هرتا بيني إني شيء نمن كاسو يا بيان إني شيء يا إذا صوّعن يا إذا لحلن كوا جري هون قرابة وضعنا هاي وحانا اسكو مبدأ ميه دين أي كالغار يكو شاقا يعني أي اللي يهنون دين تسلانك هاي مركا نين دين شاقا هاي كالغي وحوي هوا وغيات كرتين دين تا الله ما حمد دير روان رضكين يكو دقان انا بيان لقا قادنا الله روا انا نباشا يجران ونكو ونكو انه رجوقني وقو تقنا نوار رجينا وانا إذنك انا نكال نوام ملينا سيدو هذا وقت قابا وسيودي لين هذا الك كل النواجرة هذا هذا الك سيود أنا وركوه أنا هذا بدنا قرآن الدشة أنت حقا أورك قوال جاي أبا وما حسنتين وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حلبان محمد حلبان أسماء محمد محمود هذا ولا نقصد وين هذا ولا غير dal yarada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wadalxiisida xeebta Liido waxay barbar wadaan isxilqaan ay ku ilaalinayaan bilicda xeebta Liido soo warbixintaasi aynu weeyayso hodan maxamed abdullahi waa maalinimo jumcaha saacaduna waa 6 subaxnimo bariga afrika waxaan joognaa xeebta Liido aniga iyo koox ka socota warfaafinta qaranka halkan waxa hadda ka socota hawlo nadaafadeed oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro iyagu isxilqaamay qof walba inaga naga mideen waxa rabna deegaankeena qareen u noqono sababtoo ah deegaankeena waa nolosheena mar walba deegaankeena hormarino waa mar walba caafimaadkeena kordhay waa mar walba caafimaadkeena korno waa mar walba hal abuur la iman karno sidaan ogsoonahay maalinta jimcaha waa maalin nasasho oo ay dadka magaalada Muqdisho fasax ka yihiin hawlaha dadbaadlaha ah dhalinyarada inta badan waxa caado waa imaashaa xeebta oo ay waqti ku qaataan qaar ayaa ku dabaasha xeebta qaarkood ayaa ku jimicsada isla markaana ku ciyaara kubada halka qaar ka kalena ay u soo daawasho tagaan iyadoo sidaasi jirto waxaa laga mamarmaan ah nadaafada xeebta iyo ilaalinta muqaalka guud sidaan hore idinkugu soo sheegay dhalinyaradan oo iyagu isku baraarujiyay nadiifinta iyo ilaalinta xeebta qaasatan maalinta jimcaha ayaa hadda waxay ku jiraan isbuucoodii 66aad ee ololaha nadiifinta iyo wacyigelinta deegaanka qof walba saa imaado si waqtiga uu fursad helo ka qayb qaato taas oo xataa waxyaabo cajiibka wax kamida arday daraasadka sare halkaan dhigtaan ee hadda xiso u sii socdaan hal saac ka hor inta aan xisada gelin halkaan imaadaan oo la nadaafad wax nagala sameeyay يعني سيقول لي رأيي هين ودريم كرتا قف جلس لأن هالك إمامات نظافت سميسو وعي قبل شدة إنه وحين إن سكبت دلايا أيام موقنا يسو حبت إن بلعد وحين إن سكبت دلايا أنا موقنا يسو صباح والله لبيت من سهل كإمامنا سيجوك تاون نظيفنا فرينت عن كلمة عن وحبت كوكبن لأن يرد حد أنا جنا جمد وحب لا بين حافظها أما دقمو غيب كم إن أنا فد وعي قلي كسميان سيد دقم هذا الشنجاني دقم هذا بون ياخشد وعاد أركتان وعن رجين إن شاء الله مقالان بلعد هذا ina shuma yar aan u daarna hadu ilaara waxa aad sheegtay inaad tihiin koox yaan hawshaana muddo soo waday markii aad idinku dhiirigeliyay sidee baa isku xiran tihiin ee walaahi runtii anaga waxaan leenahay baraha bulshada isticmaalna sida whatsapp ka gruubi ayaa jiro aan fariimaha isku dhaafsano
dhalinyaradan halkan ka imaadaan waa dhalinyaro jaamacadaha dhigtaan iyo kuwo kale oo isku dugsiyada sare dhigtaan way imaadaan laakiin halkaas ka warbixinada kuwo kale qaadan waxaa haddana la joognaa Firdowso ah dadka hawsha mutadawacnimada qabanaya qofka ugu yar sidoo kale Jeelani waa qofka ugu daada weyn maxaa Firdowso kugu dhiirigelin inaad halkan imaado waa qof wadaniyad ah dalkeeda iyo deegaankeedana jecel sidaas ayaa ku dhiirigelisay cid ku soo qasabta malaha hooyadood waxay ka mid tahay dad ku ganacsada xeebta Liido isla mar ahaantaas annaga oo hawsha ka wadna markay aragtay xeebta Liido ayay ayaduna ku soo dhiiratay naguna soo biirtay cid ku qasabtana ma jirto Firdowso markay aragtay hawsha meesha ka socota ayay iyadan dhiirigelin ka qaatay sidaas ayayda hawsha idinkula qabanaysaa baan fahmay waa sax dhiirigelin ay u qaadatay way ku soo biirtay haddana maalmahan waa qofka ugu soo horreeya oo aniga igu xiga aniga ugu soo horreeya halkan oo jirtay barkaan imaadaa xoolba halkan ay imaataa haa way iga soo horreysaa iyaduna marka waa qofka noogu yar qofkan noogu yar garaadka uu ilaahay siiyey waa in ay arkaan tiin ejerka amba da'da dhexe ee dalkeenna intii ay ku mashquuli lahaayeen in ay meelaha fadhiistaan oo taabuu cunaan oo ay qamaar dheeraan oo aabo Jeelani ayaa dhiirigeliye u noqday dhalinyaradan kunka kor u dhaafaysa tigan hadda waa u jeedaa muddo hal sano iyo biyo la shaqeynayaa asigoo ilaahay laxaadkiisa uu soo u dhameystirin oo subax kasta halka anagoo dhalinyaro oo nooga soo hormara anagoo caafimaad ilaahay na siiyo xoogeena dhameystiraya oo dhalinyara waa inaad dhiirigelin aabo Jeelani oo kale aan ka qaadanaa oo aan ku daysanaa oo muxuu ahaay abtigaan kale hadda asigana waa u jeedaa waa dadkana dhiirigelin ayaga tusaale noo ah haddana waxaa la joognaa Siraad Maxamed Nuur oo loo yaqaan Maamo Ugaaso oo ka mid ah dadkii maanta isku soo xilqaamay nadiifinta xeebta Liido soo dhowo Maamo Siraad waa dhowaha Maamo khair badan Allah idin siiyo warbaahinta horta waa seef oo laba af leh in maxay shaqooyinka aad wadiin iyo sida aad u dadaalaysiin dhalinyaro waxaa tiin maasha Allah dadaalka inaad sii wadiin shaqada aad wadiin waa idin kugu hambalyeyna waxaan rabaa inaan inta ogaga faa'iideysto fursadan inaan baaq u diro ummada Soomaaliyeed baaqaas oo ku aadan inaan barano iska wax u qabso isxilqaanka iyo inaan barano inaan shaqo joogteyno iska wax u qabso waalidkeena waa soo qaba jireen iskoolada aan aragnay iyo isbitaalada aan aragnay qaarkood ay dudumeen laakiin aathaarkooda oo muuqdo qaarna weli la isticmaalo waxaa lagu dhisay waddanka Ilaahay khayr siiyo madaxweyneena hore Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhisay ummada Soomaaliyeed iska wax u qabsay isxilqaan Hodan Maxamed Cabdullaahi warfaafinta qaranka Muqdisho wadahay daawadayaal haatanna wararkii dibadda Mareykanka oo xannibaad dheeraad ah ku soo rogay hoggaamiyasha Taliban waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa soo rogtay xannibaad dheeraad ah oo dalku galka ah hoggaamiyasha Taliban ee dalka Afghanistan iyagoona taa ugu jawaabaya xannibaadda Taliban ay ku saareen haweenka inay dhigtaan jaamacadaha iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ah hoggaamiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa sheegay in xannibaadani ay saameynayso xubnaha taatan iyo kuwii hore madaxda Taliban ayaa weli ogolaan dugsiyada sare ee gabdhaha in dib loo furo waxayna dhowaan ka joojiyeen haweenka shaqooyinka ay ka hayeen ururada iyo hay'adaha caalamiga ah waxayna ka joojiyeen inay sii wataan waxbarashada heerka koowaad ama waxbarashada jaamacadda watahay daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabeynaynaa warkii duhur oo idinka imanaya xarunta dhexe telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaad la socodsiinayaa aniga Cabdi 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 C